bilowgiisii hore waxa uu goob waxbarasho iyo hooy si wacan loo qalabeeyay u ahaa kumanaan arday oo isaga yimid gobolkan waxana uu caan ku ahaa magaca dugsiga sare ee Galgaduud balse maanta waxa loo yaqaan dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Galgaduud maadaama dib ay u dayactirtay wasaaradda waxbarashada dawladda federaalka iyo dawlad goboleedka Galmudug oo iska hashanaya iyo hay'adda Save the Children waxa maanta soo idlaanaya imtixaanka ka socda iskuulaadka kala duwan ee dawlad goboleedka Galmudug oo ay ardaydu galayaan fasallada kala duwan marka laga reebo fasalka 8aad oo imtixaankiisu bilaaban doono 20-ka bishan oo ku beegan maalinimada 8aad ah iyo fasalka 4aad ee dugsiga sare ee imtixaanka qaranka oo bilaabanaya 7-20-ka bishan iskuulaadka dawlad goboleedka Galmudug ee imtixaanku maanta soo gabagabeeyo waxa kamida dugsiga sare ee Galgaduud oo warbaahinta qaranku ay maanta soo booqatay si ay u ogaato dareenka ardayda maanta imtixaanku u dhamaanayo aad iyo aad anagu faraxsanahay maanta inuu imtixaanku noo gabagaboobo juhdi badan aan soo bixinay waxaan rajaynaynaa anaga dhamo ardayda sidaan hadday yihiin kuwa examinationka government-ka galaya imtixaanka dowladda 8aad waxaan rajaynaynaa inay ardaydu ay kaalmaha galay noqdaan sidoo kale waxaan rajaynaynaa iskuulka dadaalka aan bixinay sanadkan inaan ku caanamaalno oo ardayda kaalmaha gasho imtixaanka dowladka aan wax badan ku yeelano anaguna aan haddii aan nahay ardayda kale oo aan imtixaanka dowladda gelin iskuulka kaalmihiisa aan ku loolamaynaa oo aan rajaynaynaa inaan galno macalimiinta aad iyo aad u mahadsan yihiin dadaal badan nagu soo bixiyeen magacaygu waa Nashaad Cabdisaaq Xaashi oo ah arday isbuucaan u socota imtixaanka maantana wuu egyahay iskoolkana dugsiga sare ee Galgaduud oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb iskoolkaana maanta dad badan soo jireen ahaa oo ka dad badan kasoo aflaxeen anna maanta waxaan ku faraxsanahay inaan maantana aan meel fiican waxbarashadiisa ka marsiinayo waa dadaal dowladnimada ka mid ah maantay waxaa noogu eg imtixaankii maadaama maanta imtixaankii uu noogu eg yahay iskuulkan waxaan dhigtay waxaan ka mid ahay ardaydii dhigatay iyaga isagoo aan dhisnayn maantana ay wataan aad ugu qurux badan yahay indhaha quruxdana maanta waxaa la dhahaa la fiiri karo waxaan rabaa inaan u mahadcelisho wasaaradda waxbarashada hay'adaha tacliinta sare ee dowladda goboleedka Galmudug oo sidaan quruxda badan noogu dhistay iminka waxa wax ku bartay in ka badan 500 oo arday sida maamulka iskuulkan oo lagu magacaabo Maxamuud Axmed Cali caana ku ah magaca Soomane uu noo sheegay waa iskuulkan uu ka mid yahay iskuulaadka ku yaala magaalada Dhuusamareeb balse fac ahaan iyo magac ahaanba aad u weyn oo ay ka aflaxeen dad caan ah oo siyaasad ahaan dowladda Soomaaliya xilal kala duwan kasoo qabtay waxaana ardayda halkan wax ka barataa ay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin in ay fursadaasi heleen oo ay dadaalka dowladnimo iskuulkan uu ka mid yahay xarumaha dib loogu dhisay ee maanta muuq ahaan magaalada Dhuusamareeb ka dhex muuqda iskuulkan waxaa dhigata arday aad u fara badan koror aan caadi ahayn oo wadaa galabtii ayaa lagu soo kordhiyey subaxdii ayuu socdaa khamiis iyo jimco dadka iskuulada dhigta oo dadka waaweyn iyo dadka yararka koorsooyina uga socda arday 500 gaaraysa ayaa dhigata oo tiro ahaan markii la qiyaaso 500 arday ah markii la isku dara dhammaan subaxi waxaa dhigata 300 iyo jajab inta kalena waxay dhigtaan labada gelin oon sheegayno marka insha allahu tacaala diixita loo sii dhexgalo wiilal iyo gabdho waxaa waxbarashada dugsiga hoose dhexe ku badan gabdhaha laakiin dugsiga sare markii la gaaro sida la yaqaanba ama kala baray noqdaan ama gabdhaha yaraada waxaasuna waa caqabado kasoo wajahaya dhaqanka iyo muxuu ahay ii sheeg dhallinyarada iyo dhinacaas muuro kasoo wajaha jiri kara oo maynasku meelahaas uu ka yimaadaa markii baaritaan lagu sameeyey waxaan u mahadcelinaynaa wasaaradda heer state oo waxbarashada dhiirigelinaysa waxaan u mahadcelinaynaa wasaaradda heer federaal oo iyaduna nidaamisay waxbarashadii guud ahaan dowladda state-ka iyo midda federaalka oo mahadcelinaynaa dhallinyaradan dee runtii waraysiga qaadaysa oo waxbarashadii dhiirigelinaysa ayakana waa u mahadcelinaynaa cabdullaahi warsame rooble warbaahinta qaranka Dhuusamareeb